Tobore Pep Guardiola ayaa si xigmadaysan u sharaxay farqiga u dhexeeya labada ciyaartoy ee Haaland oo hadda ku leeliya Man City iyo Lionel Messi oo muddo 4 sanadood ah tobore ugu soo noqday Barcelona, kuwaas oo goobta ugu noqday goolo tiro badan oo ay dhaliyeen. Kadib kulankii Man City ay 6-3 ku xasuuqday Man United, Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey haddii uu Haaland dhaliyay 17 gool 17 ciyaarood oo Premier League iyo Champions League oo uu saftay Man City. Waxaanu 22-jirkan u jeediyey ammaan badan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy cajiib ah marka uu garab ka helo laacibiinta kale ee kooxda. Haaland oo isku qaray taariikhda Premier League markii uu 3-3 oo xidhiidha dhaliyey kulankii ay Manchester United la ciyaarayeen, isla markaana 8 ciyaarood oo keliya ku qaatay inuu jabiyo rikoorka 3-3 ee Michael Owen oo 8-4 ciyaarood ku haystay 3-3 ee ugu degdeg badnaa ee Premier League, ayaa waxaa sidoo kale u noqday ciyaartoygii 14-aad ee abide qiimeynta 10-10 ka hela wargeyska Likabe. Waana qiimeyn aanu xitaa Christian Rolandi helin. Wariyaha wareysan ee Guardiola ayaa weydiiyey su'aal u dhagnay sidan: isagu waa ciyaartoy ka duwan, laakiin marka aad haysato Lionel Messi waxaad mar walba ka filaynaysaa inuu u dhaqaaqo oo goolal dhaliyo, ciyaar walba ma dareensan tahay in sidaas oo kale u yahay Haaland? Pep Guardiola oo ka jawaabay su'aasha ayaa yidhi, farqigu waa in oo Haaland u baahan yahay dhammaan ciyaartoyda kooxdiisa, waanad og tahay in marka uu yimaado la rumaysan karayo, laakiin Messi waxa uu isagu leeyahay awood uu wax kasta ku samayn karo kelidii, ayuu tababare Pep Guardiola hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.